isguduwaha wasaaradda diinta iyo waqafta gobolka Awdal Sheekh Xaamud Ladiif Axmed ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay isla markaana isugu yeedhay maamulayaasha madaarista diiniga ee magaalada Boorama. Kulankan ay maamulayaashu ay isugu yimaadaan ayaa ka qabsoomay hoolka wasaaradda diinta iyo waqafta gobolka Awdal. Ujeeddada kulankani ayaana ahaa sidii loo midayn lahaa manhajka maraakiista diiniga ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isguduwaha wasaaradda diinta iyo waqafta gobolka Awdal Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, isagoona ka warbixiyay ujeeddada kulankani. Maanta halkan wasaaradda gobolka annaga ayaa isugu yeednay, taasi oon sababtii duluudeedu tahay in aan iswaraysano. Kulliba wadajirku wuxuu ku jiraa is-aragga iyo ijtimaaca iyo kulanka iyo aqoon isweydaarsiga. Taasi marka intaa la helo, wixii markaa guduulola ama dhiba waa la helayaa si loo xalilo. Walaalayaal, culimmadiinan aadka u qaaliga ah ee waqtigoogin la ballanay ka soo baxay nasiiyey nasiib wanaag, aan rajayn inuu jirto manhajkii madaaridka Islaamka ka koobnaa ee dhammaan ay ku dhaqmayeen waxna ku barayeen ummadda, kaasina uu soo socdo. Maxaa yeelay wasaarad kastaba waxay ku dhisan tahay oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya la ka midi manhaj iyo kala jeer ayay ku dhisan tahay. Hadday wasaaraddu manhajkeega weydo, kolleytii dhinaanteedu ka muuqata ayay noqonaysaa. Baahidaana waxaan rajaynaynaa inaan si degdeg ah aan uga bixi doono. Waxaan ognahay maanta inta madaaris amba markas amba macad ka furani inta nooc uu dhigo ee manhaj amba caalamulislaami carabta ka mid ah amba meelo kale laga soo muguuriyey amba mid iyaguba markaa ay ikhtiraacaynba kaba soo qaad nima dagaatiir hode markaasi meel marka waxa weyn loo baahan yahay wax mideeya. Taasina insha allahu tacaala muddo dhow ayay hirgeli doontaa. Dhanka uga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana hadalka iskaga kala dambeeyey maamulayaasha madaarista qur-aanka ee gobolka Awdal, waxaana ay si weyn u soo dhaweeyeen kulankan ay isugu yimaadeen ee lagaga hadlayo sidii loo mideyn lahaa manhajka madarasadaha. Wasaaradda diinta iyo awqaafka gobolka Awdal isaguna ugu yeedhay isguduwaha diinta iyo awqaafta waxa weeyaan Sheekh Xaamud Nadiif xafidahullahu tacaala. Ujeeddaduna waa taa inoo tilmaamay runtii in aynu Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo ardada aynu haynaya maraakiista kollay laga tashado, taas ay ahayd. Waanu soo dhaweynaynaa runtii waxa weeyaan hadalka isguduwaha iyo guud ahaan wasaaradda, waanu soo dhaweynaynaa haddii la yidhaahdo. Sidaynu wada ogsoonnahayna, maraakiista ku taala magaalada Boorama runtii waxay ka kooban yihiin saddexdaa horey loo soo tilmaamay, waa laba jamciyadood iyo qayb iyadu waxa weeyaan marka aan labada ku jirin oo mustaqila. Waa fariin buu noo sheegay, sidaa walaaluhu sheegay maa la qaba wax ka hor dhici maayo, laakiin arrimo fara badan baa u baahan in la caddeeyo. Haddii mar wasiirkii agaasimaha imanaya iyagaan la sugeyna, wixii aan ka qabnay iyagaan weydiin doona haddii lahayn. Laakiin guud ahaan yacni hadday tahay in qur-aankii laga shaqeeyo, annagu taa diyaar baana shardi la-aan. Macallin qur-aan oo maanta magaalada jooga oo diidayaana ma jiro wixii qur-aan kor lagu qaadiy. Se waxaa xanta suuqa taalla baan u baahannahay in waqtigeega aan si fiican uga hadalno oon mataqana wax weeyaan duuduubka hadda ku qaadan mayno. Laakiin wada shaqaynta Sheekh Xaamud weligeed buu naga dhexaysay. Intaan hadda xaggan fadhiday inta ka maqanba waa in la shaqeyso u diiwaan gashan oo waka maanta u yeeray. Waa se ka hor dhici maayo anigu haddii dee manhajkaas maarta ay kulley macalimiinta qadiyadaas ayaa u taala. Manhajku takliif uu leeyahay marka la sameynayo, manhajku samayntiisu wax yar ma takliif uu baahan yahay wax lagu sameeyo. Dad akaadimiya oo mutakhasisiina oo u howlgala ayuu baahan yahay. Manhajka la sameynayo laftarkiisa ardayda madaarista dhigata iyo qaabkii ay ula socon lahaayeen in la qiimeeyo horta dadkan madaarista ku dhiganaya, waxyaabo badan oo ka horreeya jira runtii horta aanu taa ka hor dhici maayo. Laakiin guud ahaan Sheekh Xaamud khayrallah si uu ku mahadsan yahay taladuna kulley dee marka caasimada iyo dee meesha maartay dee dowladdu ay fadhida lagu soo fuliyo ee waxaan ay soo maartay hana qaadaan iyo kulley gobolada u soo baxaan marka waynu fiirin insha allahu tacaala haddii ilaahay qadaro. Waa Cimraan Xuseen Aadan,
موقبايا تلفزيون كعالمي غيستار تيفي مقالة بورما.